السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فلنتو وحنا ونحسن دعوة ضيال ملك سوامي قد دعوة نسان كسور رواد الدفقة على المجال هي السمسة و برامج جارة و كساب سن قريسي عن الله يلاني دوميها حسبيقا وعارض كاعود سومالي لان انشنير فايسل عن قرابي وها كسو لان مجال لندن قريسي قاس وانديوسو التبين يعني احمد عبد اسماعيل احمد لندن وحود عاي سنطن كسو دواد قدومي فايسل عن قرابي هات واحد كسو انت لندن حفل ضايع ترى أورك حسبينا وكوامن يهاك لندن قالوا يبغى كده عين برمجة مشغلها بري بريستل إن شاء الله تعالى ما هيكون سابسين حفل هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وحوي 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 سابسين ودي أنا قلت دور الشدة بشي سنة كويس ديلا وتنكي بشي نوفمبر مركا دو هبين تحسبيك أيان ودنا marka waxaan ku bilaawnaa hadda dibadii mareykanka waxa ka yimid jamaal iyo xogaha guud anigu Europe tan kala ku maqnaay Westernka haddana UK ayaan soo galay marka waxa weeye dib u dhiski laamihi dibadda ayaan ku jiraa xisbiga waa si wanaagsan marka hadda wixii loo kordhiyay sababtii uu kordhiyay u dhici waayeen waxa aan laga shaqeeyo markii midna loo kordhiyay saddex sano midna afar sano loo kordhiyay laakiin lagama shaqeyn baahidii keentay joojii taagan tahay ayaa haddana la kordhiyay haddana baahidu weli way taagan tahay lagama gelin wax la isla ogyahay iyaguba da iyo wakiilada iyo guurtu mashiray marka waxa moodaa inay ku socoto in heshiis hoosaad ka dhexeeyo oon danta dalka aan dan u ahayn taas waa takeentay imaka in aanu gidigii aanu ilaa waxaas wax xaaraan anuguna imaka ilaa hadda waxaan qabaa inaan labada aqal aanan midna aanay dadka hadda waqtigooda dhaceen sabab loo kordhiya aanay jirin waxay soo saaran ay ahayn wax aan jirin marka yaa iyo waxa hoosaad ka dhexeeya ma gwen dowladda tuunsanti iyo waxa weeye horta waxaan saddexa guri waxa loo sameeyey waxa weeye inay is is check and balance la sameeyo laakiin hadda waxaad moodaa inay waxba isku mid noqdeen hal one party system iyo dalku soo baxay executive-kii iyo judiciary-gii iyo legislative intuu israacay magaalada saaxiib markaa maxkamaha wuxuu shuruucda cidda joogta xusba kulmay ahaayeen wakiiladii iyo baarna iyo guurtidii waxay gacansaar la yeesheen xusbiga tala hayay marka wixiiba wuxuu noqotay hal xusbe buu noqday intaas oo dhan xisbiga qoraalka dibadda ka taagan waa kaayaga anaguna waxaan isku jirnaa dab habeen ilaa si bariiqa ilaa sala noo geliyay dib umaanu kamaan soo kaban weli haddaan wadnaa dib habeentii markaa dalka hadda waa hal xisbo qura ayaa ka jira hadda kulmiye iyo waxa uu caga ku qaato laakiin waa wax macaarid hadda wadani macaarid maaha wadani system kan aanu sheegino gudoomiyaha baarlamaanka waa wuxuu ka baarlamaanka aan leenahay waa wuxuu ku jira gar xaq dareey gudoomiyaha ka yahay qof systemkiisa mucaarad ku la maaray haddii dooyo mucaarad noqdo way inuu mucaarad noqdo waxaan xambalaa sharciga ka hadlaa laakiin ka hadli maayo marka mucaarad kulmiye markii hore waxa dhalay wadani markii hore waxa dhalay kulmiye shoodho kulmiye ahaa imika way iska cadaatay laakiin gudoomiye faysal mar la weydiiyey gudoomiyaha golaha wakiil ahna wadani gudoomiyaha wuu cadeeyey wuxuu dhexay xisbi oo mucaarad ahna hadduu mucaarad yahay systemkan uu ku mid yahay baan ku mucaaradnay si uu mucaarad ku yahay isagoo anigu mucaarad ogyahay la noo sameeyey
أنا يوم بدو أمضى يلا ودعي أوربا لوسي مي أمضى أوكا ساري إما أنا أتاكل أنا أمضى ساري حتى نقول والله كل مية وعي واحد وحسب قبل كل مية وخبت كيس أنت متشني وحياة برضو مغطى على غيرها أذكى فايز على المرابع سياسة ده اللي غير واحد يتشر شيء إن الحون معارض يعني واحد يعني واحد واحد غطى بين هذين حسب كل مية ودنا صدق حسر قيم وحكم الضر ولا تعب كريم بين هذين بعض خبرني كسؤال تسأل هان لعكسي جبر تاني وانو كنت دولة دور الرجال يوين عقل من بدلي وحان وخبرني وشاهد ولا كرنية لا بلاف على قد جد وحان وصبيني بسم الله فري على قد جد وحان على قد جد وحان وصبيني ودوني بشارع بس ما يا لورا كريم مركان فايد كمان اللي نقول أحوي هرتميشن ما كسومنا الأركتين ما كتلا ده ما هي كل مية كل مية ما هي جروب كلاود دي بدك يجي بقى يرجع كل مياها محمد كاهيني عين عبد القادر رجع معي هذا لها مصبيحية وأكو إسكت شبه تشوفها ترى كل مية ما هيو وجروب بهايا وحنا قبتنا كعان كيبو حبو قبته ما يلوك هاي كذي كعان كيبو لو جون محمد سيد برد ذلك سوي بابي أفسوه ماله جو قريبا لورن شري عيدا كود سال لورن شري إنه هو شخص إنه من هاي كذي وا قصب لكن ما كان أوفر أورك اللي أجيو أوفر أورك ما كان اللي أجيو ودكوا أوفر فرمي بعرض بدل بشرته وسوف فيدمي المجانا نساعد دكوا وكل التجي قبائل بس هون نقضي حش على شيء جيا مال بوبيس على شيء جيا ما كان ما أورك كان بيرفو من إسكي سووف يعني ما أورك كان ما كان اللي أجي القيام يو أبوه في ريت كيسو نه ما كان اللي أجي ما تاجروا هستانا wal waxaan ku yiraahday inuu boolka 22 less than that time ma ka waxa weeye ma oran karno maanta taariibti ba badatay shaqal aan tii ba si badatay dhaqaalihii ba qaaday inflation ka ba cirka maraya marka waxa weeye marka isku soo wada xoortid dhaqaal hoos buu dhacay ma mishaardan ku dhigay ma dhaqaali ba kordhay mishaardan ku dhigay wax weeye ashuurtiin baa wixii la xadiyay la soo celiyay ashuurta waa la laabay laakiin dhaqaal hoos buu dhacay مانتا سومنلاند معيشديدو ولابلاند لابلاند انفليشن marka maanta waxa ay ku faan karaan waxa ugu weyn ee dadku haystay waxa midnimo dadku midaysan dadku hayaa niyad rajaya adoo tarxiilka waxa tahriibta badatay yani waxa weeye hopelessness baa dadku maraya marka ma oran karno waxa ku faanan aya taala dalishayno ma hada dalil magalan saay wax ka soo dhaliyay waxa way wixii xun baan u sheega wixii xun wixii qaldan waxa dadkan maalmo dhaw wax la sheegay dad ku dhaw Faisal Cali Waraab ku baa qabaleen la qabto dadku wax iskay khaldan shir beeleed iyo shir qara wax soo gaar dadkan aad ku baaqday la qabto shir beeleed oo dadkii markaa xoga yaabeen Faisal Soomaaliya ma baa sanay iyo laba qad sanay jirtay isbiyo soo gudbtay dimuqraadiyad baa xad alatay xaaliga keenay shir beeleed laakiin haddana adiga laga soo sheegay aad tii aad waxaan shir qara balaarinta dadku ku cad ku daawanayo waxa shirka ku baaqday wax way doortay nin baa iyo shir beeleed ku sheegay waxayga waxa gudoomiye baa gudoomiye guurtiduha gudoomiye guurtina wuxuu ka hadlayaa waxyaalahaanu ka hadlino ee dalka la doonayo laga hadlo guurta kamida guurta waqtigeedu wuu dhamaatay wixii shaqadii markii hore loo abuuray iyo shaqadii haysta waa kala jeed hadda in dib loo review gareeyo shaqadeeda waxay qabanayso yaa soo geliya imanka kuwii ku jira 158 dad la soo doortay maaha waa qadada iska dhexdhexlay sharci ku joogana ma jirto laakiin anu waxaan idhaahnaa wada tashi dawladduna way ogolaatay markoo inay iyo qabato wada tashi wa debate wa nashar dialogue nashar dialogue na ummad ka saaqabsata in la is debate gareeyo xaalad ka taagan laga doodo wadanka qodobada u taagan ayaa weey shir beele wan ana dilay ma dilin muxuu aha gudoomiyaha guurtidu waxaan ka shir beeleedka waday ama kan urur ka sameeyo ninkii waxa udub u qabtay 24 beele hala baabiyo marka aniga ma oran karo dacad propagandahaana de wa propaganda wa yaa dowlad week ah dowlad week waxa sameysa propaganda dowlad week wax adeegsata dadka soo faa'a ah ee magaalada saan danta aragti dheerna ay adeegsata dowlad week waxa wanaagsan bay ka xanaaqda dowlad week tii dadku isku yimaado waxa tashada ay ka xanaaqda waa weakness dowlad waa calaamad ka dowlad failure ka
labada gobolku waa adeeg wax isku yahay ayn wax yaan ma jirto ma gobol ayn laaba jiray Soomaaliland ayn ma leh dawladdu afiina ayn ma sameeyeen wax ayn la yiraahdo ma jiro in maskax la iska qabsada horta waa nasiib darro distrigyada Soomaaliland ka soo jeeda beesha idila digta deed dhulkaas oo garan si wax xog lagu isticmaalaa ma jiro way ku jiraan dalka way joogaan meera ayaa tamar daraanto aan lageynin magalan saay maamulki taas waa tamar darro ka timi administration ki jiray aanu hadan soo bixilana maanta waan ku fiidin lahaa is-itiraaf wuxuu ku imanayay war xuduudaha ma haysata talada ma gaarsiinta wada ko dhan marka anaga waxaan qala hadduu xul ma soo ka Sudan Saciid uu joogay Sudan Saciid ka joogay hadaftimo uu joogay Soomaaliland go'aanka uu ka mid buu ahaa garaad saleeban buu joogay cali galaad een cali galaad uu joogay dadku diyaar buu ahaa in maamulka la gaarsiiyo in dawlad baad badashay dawladdu wax ka wanaagsan aad keentid dadka canaanta dawladda ee Soomaaliland baa leh dadka iyaga dhalisha leh ee baa sheenki ma hagaagsan wixii lagu soo heshiiyay magalan saaye een boorami wax wada qaatay beesha dhawaal qaadatay dadku maxuu waxay ku raaciyaan maad gaarsiin iskuul maad gaarsiin biyo maad gaarsiin ya nabad gelin maad gaarsiin waa dhalay Soomaali gaarsiiha laakiin ninka qof qasoor ee Soomaaliland ba in Soomaaliland inay dal gaaran tahay waa ogeliye ma nin baa doonayo gobol noqdo ma nin baa doonayo waxaan hadalkaa waxaan gaari karaa beesha dhaxa beesha dhaxa oo hoggaan xumada beesha dhaxa iyo arag beesha xumada iyo anaaniyada beesha dhaxa weeye laakiin dadkan wada dagaa Soomaali sanaag ergaabaa tan ergaabaa tan soo idinka wada degan ee waxa tahay soo bohol baad degantay waa sool waxaas waa la sameeyay inta xudun baad degantay oo ku xigta aleedii ku xigeenka meerka maxaa iska seenaysa ayna baa wada degantay maxaa oog baad degantay sawey marka loo libaado dhinaca shirka turkiga ka dhacay gofjoog baad kaas madaxdii ka hadashay waxaa Soomaaliland ku soo kordhiyay bay taalo shirka maxaa faa'iido loo arkaa waxa way horta dadka aan wada hadlanay Soomaaliya Soomaaliland horta waa dadka aan wada hadlanay ee la wada hadla ina wada hadal weeyo keeskeega aan u dhignaa iyo wax leeyahay midnimo ma kala maarno maxay dhibaato Soomaalida ku haysto ma kala maarnay ma kamaynu kala tagin meenu kala tagin marka wax weeye waxa keenisa keeskeeni
adduunku uu arkayaa inaan laba dal ahayn oo lixdankiis ku tagay, adduunku wuxuu arkayaa inaynu nahay dad wax dhistay, adduunku wuxuu arkayaa in xasuuqi nagu dhacay, adduunku wuxuu dhahayaa in go'aanku go'aan shacbi yahay, adduunku waxaasuu ogaanaya. Hadda la dhabaad waxaa ku sugnaa waftigii madaxda Soomaalida ee ka qayb galay shirkii la dhaho lagu qabtay 7 bisha. Warbaahintu waxay soo qoray maanta gudoomiyaha la warbixin xalay sarkeen waftiga. Maxaa ka wada hadasheen? Ruuxa weeye wax kasta wax warbaahinta oo dhan kuwa Soomaalida oo xun ma ogtahay. Waa dad iska aan iska loo kalaa. Waxa xalay tal Birmingham baan nagula ku lahayn xaflad, iyaguna xaflad bay ku lahayn, jaalintooda casuuntay. Waan soo salaamay. Waxa weeye dhinaca aad wax wada hadlaysaan min cadaawad ka samaysay mise saaxiibnimo ka samaysay. Waxa weeye madaxweynihii dhinacaan wada hadlaynay inaan salaanta xaq baa weeye, xaq in la isku leeya weeye. Waan soo salaamay, aadna ugu farxeen. Dadkoodna 18 meey noo imanayaan, hadda caaq way nala joogan, qaar doon reer Soomaali nala joogan. Marka wax siyaasada kamid ah, salaam ubahay, salaam ubahay, salaam ubahay, salaam baan ugu tagnay. oo dad siyaasiyad baan ahay, marka laba jeer baan orday, waaba daali ma ogtahay. Marka Jamaal iyo waxaan keenay inaan kale we will test insha allah waana ku guuleysan doonaa haddaa la ilaaho. Laakiin waqtigan waa waqti u cid, waqtigani cudub waa la arkay, kulmiya waa la arkay, ya maanta warkii u cid. Wadana hadduu dhashay weliis muu cadayn inuu yahay daxtaamayan kale, marka maanka waa markii egay إن شاء الله تعالى. أنا أحمد